wargelin wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo oo ka duuleysa waqtiyada ururinta cashuuraha iyo dardargelintooda maankana ku haysa dib u dhacyada ku yimid cashuuraha iyo dakhliyada kale ee xeerarka cashuuruhu jideeyeen ee ku waajibay shirkadaha isgaarsiinta waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka inay sida ugu dhaqsaha badan isaga soo bixiyaan cashuuraha iyo dakhliyada kale ee hoos ku xusan كو عشورتا معاش المعاشكا غناسيغا اي ساندكا لابوكولي يوكوبيا لاباتانكا لابا عشورتا معاش المعاشكا شاقالها سادح عشورتا ايبكا اديجيدا يبداعادها اي جي استيغا افر اجوروينكا عسبونيسينتا ليسا مادا اسكارسينتا شان اجورادا كرادا هيريركا يبورها وحانا لافرايا ان ماركا اي صوبيحين ايان عشورتا اي راعان تلمامهان صوصودا حساب حركو دا ساندكا لابوكولي يوكوبيا لاباتانكا اوهان تدوريسان فوامكا حساب علينتا عشورتا معاش المعاش كغناسيغا سندكا لابوكون يوكوبيا لاواتنكا او سيحان فومكا حساب علنتا عشورتا ايبكا اي جي استيغا او وطاعة دايمها ايا فافاهنتا عشورتا ايبكا اي كاريبين معا مشو دا فومكا حساب علنتا عشورتا معاش المعاش شقالها او وطاعة حاشيدا مشار بحنتا او سيحان ايو هشيسيادا غناسي اي شركاته غلان ugu dambeyn waxaa la farayaa maamulka shirkadaha isgaarsiinta in ay ku soo bixiyaan cashuurahaas muddo 10 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa 22ka bisha May sanadka 2022ka iyadoo cidii muddadaas ku soo bixi weydana laga qaadi doono talaabo sharci oo ku haboon